وفديغان او ها علماء الدين سيدي ديغ لعقيد او لغا سواروريي سومالي دي كونو الواد دمدا كينيا ايو غاندا ايا سو غاري مغالا دا مقدشو رئيس الوزارة حكومة دا فرالك سوماليا مدان حسن علي خيري ايا علماء الدين سوماليا ايو قد ديغي دا غالا ارورين تكوذي دلالك كينيا ايو غاندا وحا او كولان كولاقاتي حفيز كيسا وحانا قوب جو كاها كولان كاسي xubno kamida golaha wasiirada iyo gudiga gurmadka qaranka culimada ayaa ku wareejiyay gudiga gurmadka qaran lacag dhan $300,000 si wax loogu qabto dadkii ku waxyeeloobay qarxii sooba ka dhacay Sheikh Maxamed Cabdi Umul oo hoggaaminayay gudiga culimada diinka ah ee dhaqaalaha ka soo aruuriyay Soomaalida ku nool dalalka Kenya iyo Uganda ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhibaatooyinka ka soo gaartay dadkii Soomaaliyeed weerarkii 14kii Oktoobar isla markaana ay garab taagan yihiin walaalahooda muhiimada ani iyo waftigan aan hoggaaminayo aanu nimid oo ahay qolay waa laga warhayaa waxay ahayd inaan runtii amaano aan haynay inaan wareejino gudoomiyaha gudiga gurmadka qaran Cabdullaahi Shirwac ayaa ka hadlaya aragtidiisa kiya oo hoggaaminayo Sheikh Maxamed Umal iyo nin dhalinyaraha sheeqa oo ka yimid dhinaca Uganda waxayna gudoonsiiyeen lacag $300,000 iyo $300,000 $300,000 waxaana gudoonsiiyay ergadii ka socotay wadanka Kenya ee sheeqa Umar oo gaaminayay $300,000 waxaana gudoonsiiyay jaaliyada Soomaaliyeed ee wadanka Uganda ku nool lacagtaasna waa ka gudoonay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa mahadcelin kadib xudhankiisa ku dhiirigeliyay hoggaamiyasha diinta iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inay gacan ka siiyaan dawladda halganka iyo dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab sida uu hadalku dhigay marka waxaan aad u soo dhaweynayaa inaad noo timaadeen laakiin waxaan aad u dhiirigelinayaa in aadan noo gurmanina kaliya laakiin aad Google dhig cusub sameysaan oo ah qarannimada ummada Soomaaliyeed sidoo looga qaban lahaa anoo runtii aaminsan inaad wax badan ka qaban kartaan anoo aaminsan inaad wax badan ku tari kartaan intaas kadib madaxweynaha Soomaaliya ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan kula qaatay culimada Soomaaliyeed ee ka yimid dalalka Kenya iyo Uganda Maxamed Yaxye Jino Sab TV Muqdisho